kumanaan ka mid ah jamaahiirta taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye ee gobolka Nigibile ayaa saaka iskugu soo baxay dowlad tuska wareegoodii lixaad ee ololaha doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland. Taageerayaashani mugga iyo miisaan kale ee iskugu soo baxay gudaha magaalo madaxda gobolka Nigibile ayaa iyagu ku dhawaaqay ereyo ay ku taageersan yihiin kulmiye iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi mudane Muuse Biixi Cabdi. Jamaahiirtani xisbiga kulmiye kala hadlay khayriyada mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo guddida kampeynka ee gobolka ana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ka mid ahaa hadalladoodii. Maanta waxaa halkan ka cad in dadweynaha reer Gabeelle ay boqolkiiba boqol ay muujiyeen inay maanta aan hal cod ka khasaareyn inoo siinayaan xisbiga kulmiye. Soomaaha soomaaha reer Gabeelle maanta soo kulmiye maaha macid baa inaga maqan anigaa ugu dambeeya aniga noolayaa maanta socda xisbiga rajada shacabka soomaaliyeed xisbigii waday tee wax inaga noo yaallaa ma jirta baan umalaynaya halka inagu Soomaaliland bay nahay inagu reer Soomaaliland bay nahay xisbiga maanta isagoo mucaarida gobolnimadii inagaga masuuliyey ma isagoo xukuumadii na siin doonaa ma na siin doonaa gobol isagoo xukuumada allaa siiye siiye geesi yaa ka dhacday markaas markaad maqashaan bedeluu macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxay bedeleen jamhuuriyaddu xaggay u socotay kadibna maxaa ku xigaya waxaa ku xigaysa saraquuhu wabaacuhu baa ku xigaysa way xadeeno weyiiiyey Gabeelle way guulaysatay markii ay midowday ee ay codkeedii yari iyo weyn ay isla qaateen in ay siiyaan mujaahidka weyn ee Muuse Biixi Cabdi. Daba Soomaaliland baynu fariin u diraynaa, gobollada Soomaaliland baynu fariin u diraynaa, gobollada Soomaaliland abaalkaynu ku hay baynu ka doonaynaa, abaal aynu gashan doonana horbax baynu uga qaadaynaa. Soomaaliland minbilaa waxay codsi u diraysaa oo ay cod dheer ugu sheegaysaa oo ay ugu baaqaysaa walaalayaal dowlad rag maalinba mid baa qaawane maanta waa maalinta yadi waxaanu magan idiganaynaa codkana siisaan. Baan ilaashanaynaa booliisku taagaan ilaashanaynaa xisbigeenaan ilaashanaynaa horumarka iyo sinaanta iyo cadaaladaan ilaashanaynaa cidii noo hayso inagu ilaalisaynu dooranaynaa cilkaasi waa Muuse Biixi Cabdi. Qaranka dadkiiso naftooda iyo dhiiggooga u ruhay ee sababay isaguna inuu 12 sano madaxweyne ka ahaado guddoomiye baarlamaanka ee sababay inuu maanta reer Soomaaliland madaxweynenimo ka doono ayuu wuxuu ku tilmaamay qaaris qarin jiray ama dhuuman jiray. Ilmaada yar yar arrintaasi may ka qabataa mujaahidiinta? Waarma Axmed Miraal dhuuman jiray? Ma Xasan Ciisaa dhuuman jiray? Ma Axmed Sireeya dhuuman jiray? Alla ilaahay arrintaas waa gaf weeye. Ayagu waa ay tamaryaamu shugri baa cayn kaa tidi amina waris baa cayn kaa tidi war sadaamuu miyaan ahayn barmagelgadii naga xishoon jiray war makaasaynu cod siinaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siyaayo ilaahay caafimaadka ha u siyaadi idin ka sii qaadi karo ninka maanta ugu aboonee ka sii qaadi karaana waa Muuse Biixi Cabdi allaha ku guuleeye. Wa cilmi Maxamed Jaamac Fogaan araga xorta Star TV magaalada Gabeelle.